maalintii marina marina lagu faano ee maxay hayd in bad ee ilaaliya hindiskeeda yaa laha ana laha hindiska isagoo u jirin ilaala badeed bar anigu ismaaciil yar oo wasiirka daaxiliga aan u tagay asan ku wasiir aynu sameyno ciidanka badda ee ilaalaha markaas uu yiri faadmo lacag uma hayno asan inaad ana keenayay markaas uu yiri oo ma UNDP no fan greenisa wa ana meel ka soo wareejinaya wallahi ha bal weeyahay bal suu horta madaxweynaha u sheeg leh madaxweynaha loo sheegay xaq waa another one year bay ugu qaadatay intaan maxay hayd soo dhalaan dirinayay waynu sameyn karnaa waynu sameyn karnaa waynu sameyn karnaa waynu sameyn karnaa waana ka sameeyay maalintii ugu horeysay iyo dresskooda ay wataa dabeetana berbera lagu qabtay yiin maxay hayd xafladoodi mooyaane tumta bay samayad maqashay faadma wax sameeystay no because idinu kuma ragno kuma sheegaya laakiin dumarkii ii sheegi lahaana tamiya kaaba u jeeda that's the problem jaamacadda badda yaa sameeyay saada ka madhaatay ana sameeyay hindisadeedii lahaa miyaad maqashaan no terbichiifka yaa sameeyay ana sameeyay miyaad maqashaa maya in human rights center national human rights center soo ma lihiin oo maxaa hayd sanad walba qof loo doorto guddi loo doorto yaa sameeyay ana sameeyay maxaan u tagaa laba sanadood baan maxaa hayd us aan maxaa hayd u dagaalamayay oo markii dambe ay igu khasabtay inaan maxaa hayd indho indho Cabdullaahi Habane iyo wasiirkii Asoowe inaan South Africa geeyo oo aan maxaa hayd kharashka UNDP ka sameeyo asxaabtaydii South Africa joogayaan wasiirkii iyo maxaa hayd Iqbal iyo qoloyin kale ku dhaha walbal hudaalada naga bixi oo kan kale naga bixi 2 years oo xam ay Muqdisho halkan ay ka leedahay maxaa hayd shaqada wayna UNDP ka wareejiso ay ka qaado Fadma Saciid because waxa weeyaan centerkaas inuu Muqdisho ka sameysmo weeyaan halkeysa inuu ka sameysto ma aha anna ku tuntuusadan halgeysan ka sameynayna waliba Somaliland National Human Rights Commission baan u bixinayna miyaad maqashaa faaduma sameysay no because waxa haddaan nin ahaan lahaa maanta haddaan nin ahaan lahaa maalin kasta la oran lahaa mujaahid hebel hebel markaas taariikhdii oo dhan la soo raacin lahaa ba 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 laakiin maxaan happy ku ahay waxaan happy ku ahay because dalkaygii baan murqi maal bigeliyey diyaar baan u taahay marka waxaan calaashan kugu sheegay waxa weyn tacab bay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay juhdi farabadan inaynu gelino oo waxay u baahan tahay inaanaynu ka daalin oo waxay u baahan tahay inaynu qorsho sameyno oo waxay u baahan tahay inaynu isku duubnaano haddaynu diyaar tahay u nahayna ahlan wa sahlan haddaanaynu diyaar u ahayna boqol halkani boqol dagaal baanu soo marnay inaad ogtahay aniga iska kayfa saxa raxmaan u dhiibayaa dumarku waa inay sheegaan taas horta ka maqan waana tiin caawa halkan u fadhino caqabadii aynu ka hadlaynaa bay ka mid tahay inaa waxaas oo dhan oo ay Faadma Saciid qabatay deena kaliyo garanaysa aanay jirin ama sheegi karta macaawa oo iyadu sheegtay haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa marka raxmaan u dhiibayaa fursadaha ay heli karaan haweenku musharaxiinta.